assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. idilahaantiinba akhyaarta hawada sida tooska nagula socdow waa mintii aad nooga barateen war wixii naga soo gaadhay deegaanada soomaalida iyo caalamka. warka waxaa wadii ka imanaya xarunta telefishinka Star ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana warka idinla socodsiin doonaa haddii rabidmo. anigoo xamse jaamac xuseen xamsaawa, qodobada aad warkayga ku maqli doontaana daawadayaal waxaa ka mid ah: madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ku soo laabtay caasimadda dalka ee Hargeysa isagoo safar 2 bisha ugu maqnaa dalkaasi Jabuuti. madaxweynaha Soomaaliyana Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu xadhigga ka jaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Garaawe. wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaalilandna waxa uu ka hadlay dagaal dhex maray ciidamada Soomaaliland iyo kuwa maamul goboleedka Puntland. telefishinka Star daawadayaal waxa uu warbixintii ka diyaariyey xaaladda magaalada Burco iyo waxqabadka danta guud oo ay tabayso magaaladaasi Burco. wasiirka wasaaradda dib u dejinta ee Soomaaliland ayaa maanta xilkii ku wareejiyey guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Soomaaliland ee u dhowaan u soo magacaabay madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. ciidamada qaranka ee Soomaaliland ayaa waxay gaadheen deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. daawadayaal wararka caalamka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah: Baraasiil oo qabatay in lagu eedeeyey weerarkii ka dhacay xabsi ku yaala dalkaasi. dalka Suudaanna waxaa ka dhacay banaanbaxyo lagaga soo horjeedo qiimaha roodhida oo dalkaasi la kordhiyey. kuwaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu doorkaroonaa war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo caalamka. qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan intaan daawadayaal u gudagelin, ku soo dhawaada qadar hayeysiisa.